السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسن إخيارتنا داوانا إساء إذي الكيمبا ملكستو أتجوكتان ما توا أربعو تاريخنا وأفري طبان كبشة تشون سنة كالباكون إيسا دحيا لباتن داوضيال برامش كان وكيل لبات إمانتا وأربعا أن إذين شو قد بنينو يدو برامش كان كيكو ريجي وكسابسن أرماها تركيغا وآدو حيشبادن أتكاليسو فيسبوك كينا يوتيوب كينا لبضبا هدبا برنامج كان محينو كوئينا قيبتان لباد سيدا الله سعوتان دقال ادو عروس ايا وحو كسعودا يوكرين تاريخا اللي سوليغيا هوبكي ناتو ايا روشكا ايا اسفرا ساري حد جبكا يوكرينيين تو وصول نغنغنويا مروالبا والعقابيا goobaha dagaalka la isku qabaya hadaba diyaarad ay reer galbeedku aad u la yaaban yihiin oo liraado diyaarad helicopter ah oo xasuuqday qaatilu dabaabad ay leedahay farabiga dilaaga tangiyada waa mid dalaysay tangiga Leopard ee Jarmalka iyo kuwa Mareykanka ee Bradley liraado iyo ciidanka Ukraine diyaaradda nafta u keentay ee dul taagan wax walba haday ku ridaan ay qaban la yihiin ayaa warkeeda la keenay hadaba sheekadaas iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka halka uu marayo ayaan barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa soo gudbinta barnaamijyadeena waxa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee ilaado Safari Remit xarunteedu waa UK adeegeeduna waa online fadlan booqo bogooda www.safarihrimid.com ilaa imika wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda xawaaladan waa online kulanti wanaagsan akhyaaray meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeenii labaad ee maanta arbaca aanu toos idin kaga soo gudbinayno facebookkeena iyo youtubekeena waa tahay hadaba sida aad la socotaan dagaalka waddanka Ukraine maalmihii ugu dambeeyay aad buu u kululaaday hubkii ay reer galbeedku siiyeen ee casriga ahaa Ukraine ayay isticmaalaysaa Ruushkuna wuxuu isticmaalayaa hubkiisa waa hub laysu raadinayay waa hub miisaanka halka uu u dhici doono dagaalka saddexaad ee adduunka la rabay in marka ay isfara saaraan iyadoo waliba ay isticmaalayaan Ruushka oo hubkiisii gacanta ku haysto Ukraine ay waddan Yurubiyana tahay oo ay leeyihiin anaga tababarnay laakiin Ruushku aaminsan yahay inaanay ka marnayn NATO oo hubka iyagu ay ku jiraan. Hadaba sheekooyin ajiiba marka ka soo baxay dagaalkan rugaal celinta ay u bixiyeen kooxda ama madaxweyne Zelensky iyo dowladdiisu ay u bixiyeen dagaalka rugaal celinta oo ay doonayaan inay Ruushka kaga saaraan dhulkooda. Dagaalkaas maalmaha uu socday wacdaraad dhacay ilaa haddana waa socdaa meel walba la isku farasaaro nimankii Ukrainiinta waa dhaqaaji la yihiin Ruushka waa la yaaban yahay Ruushka saan u malaynayna ma ahan taagin awal marka hub fiican u helno magaalooyinka waa ka saari jirnay waa ceyrsa jirnay awal waa la yaaban yahay marka hadda waliba waxaa la leeyahay diyaarad mucjisa ah timid oo macnaha diyaarad wax kasta hadii lagu riday la qaban laayah hatta xisaabta noogu ma jirinay leen Ukrainiinta diyaaradaas inay waxa kan sameyn karto waxa taangiyada baabinaya Leopard ka arkaysan wax magalaayo waa isdimina dhowr jeer saan u sameynana la lahaa hal xabbe ku dhufanay bis mid ka Mareykanka Bradley ayaa leeyahay xajmigiisu wuu sareeyaa meelaha dagaalku ka socdo madaficda dhacayso la dhexmara askarta uu qaadaya awood badan uu leeyahay wax kasto ku dhaca wax ma karaan la leeyahay xabbaday ku dhufaray bis hor waxan maxay ahaayeen Ruush hadaba telefishinka weyn ee liraado Sky News
qaybtiisa af carabiga waa telefishin reer galbeedku leeyihiin ayaa wuxuu leeyahay diyaaradda baabi'isay taangiyada waa midda ruushku leeyahay ee marwaxyada ah ama helikobterka la yidhaahdo K-52 way ugaarsatay taangiyadii waa baabi'isay wixii ka baxsadana nasiibkooda. Haddaba telefishinku wuxuu leeyahay diyaaraddaasaa markaa baabi'isay taangiyadii iyadaa xasuuqday. Haddana taangi kastana wuxuu lahaa ogow qoryaa ku rakibnaa loogu talagalay inuu helikobterada isaga dhiciyo. Waa taangiyo casriya, taangiyo malaayiin doolar jooga waa wax laga hadlaa. Halkii xabaa waxaa laga hadlayaa dhowr iyo konton afartan milyan oo doolar oo joogaa taangiga ay halka xabo ku gubayso. Marka waana khasaarisay leeyahay reer galbeedka wixii aan muddo dhan dhisaynay oo dagaalka saddexaad aan ugu talagalnay maxay tahay? Waxay islahayeen iyagu askarta iyo waxa kan iyo dabxir ku sameeya madaafiic waaweynay ridayaan laser baashaan oo dhulka usoo dhowaanaysa marna hawada galaysa marna geedaha hoostood uga soo baxaysaa timin. Waxay la diriree fiiri askarta K-52 la yidhahdaa. Askarta way leyneen qoryo mishiganaa oo boobayaal culusa ku xiran. Waxay leynaysaa diyaaradaha gantaalo loogu talagalaa jira oo ard la yidhahda af carabiga muxuu ahaa jaw la yidhahdo wax waaye cirka iyo cirka loogu talagalay sidiisaba diyaarad hawada ku jirta ku riday kartaa. Midna waxa waaye jaw arda la yidhahdaa cirka dhulka waa wax imtixaana waa yaaban yahaad. Sky News waxay leedahay neeto dib u eegis ayay ku samaynaysaa iyo weliba daraasad diyaaraddan sida loo qaban lahaa. Haddaba aan idin tuso diyaaradda macno ahaan siday u samaysan tahay iyo warbixinta laga sameeyey waa tahay. Diyaaradda marka waxaa layidhaahdaa K-52 ama K-52 waa diyaarad ruusha. Diyaaraddan marka maxay qabataa? Diyaaraddan waxay qabataa waxaa la yidhi horta hore 5,000 oo mitir ayay maaragtay soconaysaa oo surcadeedu tahay. Waxaa kaloo leeyahay 300 kilomitir ayay saacaddii jaraysaa. Waa dheeraysaa diyaaradda, waa la yaabay. 5,000 oo mitir way gaaraysaa, orodkeedana 300 kilomitir waayahay. Dhinaca kale markaan u nimaadno waxaa leeyahay waxay ku shaqaynaysaa jawiga kulul iyo midka barafka ah isku si, macnaha mid kulul iyo mid qabow labadaba way shaqaysanaysaa habeen iyo maalin, iyo waa isugu mid, waa bahal imtixaana ruushka meel ay u xaraysneed goorba waa tahay. Waxaa kaloo ay isticmaalaysaa leeyahay madfac rashaash oo 30 millimitir ah. Waxa waaye madaafiicda boobayaasha culus oo 30 millimitir ah ayay isticmaalaysaa. Waxay sidoo kale qaadaysaa 12 saaruuq oo gantaal oo loogu talagalay taangiyada. 12 gantaal ay hore u qaadanaysaa. Waxay kaloo hore u qaadanaysaa markay duulayso 4 gantaal oo loogu talagalay diyaaradaha inay kula dirirto hawada ku jira hadday helikobtero kale soo weeraraan ama diyaarada dagaal ay aragto hawada intay ku jirto way xasuuqaysaa waxay aragto. Marka waxay kaloo ku hubaysan tahay sida la leeyahay isgaarsiin casri ah dadka iyada wadaya oo duuliyaasheeda ahna waxa ay ka kooban yihiin 2 qof ayaa raacaysa kaliya. Marka waa arrin tafaasiisha diyaaraddan waa u fadhiyaan khubaradii neto waxaa leeyahay diyaaraddan maxay ahayd? Waa imtixaan balaayiya idinku dhaca. Waa diyaaradda dagaalkan wax badan socon dagaalkii naloo buunbuuninayay December kasoo bilow December, Janaayo, Febraayo, Maarso, Abriil, May, Juun hadda lagu jiraa 7 bilood reer galbeedka warbaahintiisu waxay noo sheegayeen 7 bilood warbaahinta reer galbeedku waxay noo sheegayeen in uu soo socdo dagaalkii weynaa ee rogaal celinta ee ruushka awooddiisa lagu tusaayey. Waa lasoo tababaray Ukrainiyiinta hadday tahay hubka madaafiicda, hadday tahay taangiyada, hadday tahay wax kasta waa tababarnay.
ورهاياي والروشو هادو اللي سايا إلا هادا دقال كمال مكو غانو سوغدا ورباين تقارو حلي داي تدودي بريو ودن بيشوا سعودي قارو حلي هين شن مال موضو سوغدا شن تمال موضي وحد عيوارين لقاها اللي سكا قراعي سيكالو متقاني واي مركا diyaarad daas warkeeda marka halkaas aan uga baxayna K52 aan ilaada maalin walba hub culu soo baranayna anaga dhana waxa iska noqonay military aan noqonay military marka diyaaradaas marka waa laga qeyliyay waa diyaarada hadda wadata dhibcaha ugu sareeya dagaalkii la galay ruushka waa diyaarada meel ka saartay hubkii Ukraine ay lacagta badan ku soo bixisay ee la soo siiyey ay neto ku dhaaranaysay dhulka dhigtay waaye diyaaradda marka halkaasay kaga gudbeynaa waaye marka waxaa jira marka shalay taangiyadii ay burburisay diyaaradda iyo kuwii la qabsaday ay ka carareen Ukrainiyiinta wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ayaa warbixin ka soo saartay maxay leedahay waa tahay wakaaladda wararka waddanka Ruushka waxay leedahay wasaaradda gaashaandhigga waxay caddaysay in qaar ka mid ah matoorada taangiyadii la burburiyey ee Leopard Jarmalku sameeyey iyo kuwii kale ee la dhahayey Bradley uu sameeyey Mareykanka in ay fiican yihiin matooradooda oo ay shaqaynayaan taas marka waxay caddaynaysaa ay leeyihiin inay carareen ciidankii la socday taangiyadaas oo ay ka baxsadeen iyagoo baqdin kala cararay meesha ujeeda meeshaas maxaa maxaa waxay leeyihiin taangiyada iyagoo fiyowa laga cararay qaar matoorkooda fiican yahay xataa matoorka hadii cilladi ku timaado askariga wuxuu cararay naftiisa la dhihi lahaa maabaashiya ka dantay baabuuro ma taangiya casriya waaye matoorkii oo shaqaynaya wixii oo istaaran ay carareen labay mid teeliin marka khubarada waxay leeyihiin hadday Ukrainiyiin wadi lahaayeen oo mintidi lahaayeen waxaa ka dhaadhacsan wadaniyad waddankiina ka xoreysta u dhinta waxaasaa ka dhaadhacsan laakiin waxay leeyihiin waxaan ka shakisannahay niman kale inay saarnaayeen marka barnaamijkeena intaa ayaa kusoo gabagabaynaya intaanan ka bixin barnaamijka warar ugu dambeeya waxaa sheegayaan in duqeymo culus Ruushka uu ka geystay Odessa meesha la yiraahdo oo dekedda ku taalo qamadiga laga dhoofiyo gantaalahaasna waxaa duqeyntaa sameeyey diyaarado iyo maraakiib badda madow kasoo ridaysay marka waakaas marka warkaas aasna ugu dambeeyay duqeymaha iyo dagaalka uu socdaa marka maalin walba wixii cusub waa iska wareysanaynaa 24 saac wixii dhacay meeshii wax u riixmeen siday wax u socdaan dagaalku dee waa kulul yahay waa dagaal Ukraine iyo Ruushka la iska leeyahay laakiin ma aniga aragtideyda idinkana waa soo qoreysaan waa dagaal u dhaxaya NATO iyo Ruush waaye NATO hubkeedii ayaa lala dagaalayaa Ukraine hub mahayso hubka meesha lagu tijaabinaa oo Ruushka laga horgeeyey waa hubki NATO ah ciddii rabta ha wado laakiin meesha waa la isku fara saaray marka ciddii adkaataa arki doonaa ilaa hadda dhibcaha waxa wata Ruushka wata oo dhowr meel jabiyey taangiya qaatay kuwa burburiyey hawshaasaa wata hawshaasaa oo qasad marka wixii soo kordha insha allahu tacaala barnaamijyadeena kale ayaan idinkula socodsiin doonaa fadlan barnaamijka ha iloobin inaad like saartid share garaysid si in badan oo naga mid a barnaamijyadeena ay u gaaraan adigana mar walba aan soo gelino oo kugu soo dhaco intaan mar kale kulmayna haddii alla idmo nabadgelyo.